السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان واتلفشك عالمي جه يونيفرسال تي في حرونتي سنة حي مجلة لندن وحين سو قرن قرهن وكله حبيب ملبي أو إثنين ساعد مجلة لندن مركب بيجن تاع سجال كفيد نمو جودهان جيس كأفريقيا يومك أوت هاي لبي طبعا كي حبيب نمو وسقط الحي حبيب نمو جودهان جيس كأفريقيا إنه نحوذ إني سمرسينو برنامج كنا تضباط لها إلفينز يدو برنامج كنا غري قرن إلفينز إنه آلان كجح هذا الموضوع يكلي جديسان أو سامين يجودهان نلاش تدينها سوماليات خاصة كود كنول ودن كان يو كي ومركب تمضى حق الشرعية ده وقاركود إسبد لان قاركود اسبدل لو سميه يولي بقيمة حق كلا دوان برنامج كينا او تضباط با انو كسوا قادرنا موضوع قصية حق شرعية دا كلا دوان تضباط كان وحينو سيقا سحاني دا انو جعلنا حقالنا برنامج كي غلق يبقى دتوا سهر احمد غريقان دا ونشقي سان شركة دا لفينس وعاو انو جعلنا حق برنامج كينا انو كسوا قادرنا موضوع قاسة او كسابسا حق قويسك اي شرعية دا كلا قديسان هذا أهل هذه القيمة حق كل دوان القويسكا يجود حان قويسكا سدوا أسامي الشرعية ده مركز اسمه بدلية وعاوي نجعلنا سيد جود يسيجار هانيتس أنت ما إن أي رقعة حضلنا على بعض ده شيء البرنامج كوه حكي قيمة غاتان قدرت كتلفنا ده وقيمة حد حي أنت ضم ببرنامجك إنه هو ده أن أو قلنا دونا ده شيء أنا جل قيمة غاتان بس مر كوري أن سود وي إسلام مر كان أن كسود وي برنامج كين وعلى جل قيمة غاتو سهر أحمد مر كوات سهر سود وي أهبي وناكسن محمد سعيد أهديات بدم هاد سنة هاي وعنا وناكسن عاوة وحنو جعلنا هدية بيدم برنامج كأن سيدان ورده وداشا ونقول شاقني إنو نحوق وكسرنا مركي تما دحقا إيو قويسسكي شرعية دي لكن آلا بسيدا إنو سمينا سواش وقوه الرئيسة حقي دارين عليسكي أما فيدبانج إيو حيابيه إدعاي إنا دورتا نود المرتيد كدبنا إنو سؤالي وقلنا أدي أدب ما حسنتها مع محمد سعيد مركو روح نجعلها دمان تدوينها نداونا ينندها السلام عليكم أدي أدب ما حسنتهن تذكرنا للسحر ورئيس بعيد للسور دافي وسؤال بدن نقص ودي شرعية كل دوان ذلك الإنجليز كودكسن وحنجعلان لها عو ينندتك نداونا يا أوجيسيو أما نوش يقو إن شركة دن غريقانة دلبين سيكسو بيرتقيب عصب قيب تاس أو هدي على إدم قابل سن أما كهل دون تها هذا كديب وحلا جراد سد تروس وشك تيبا شرعية سامية فاملكا أما قويسسكا أما حلو يقانا فاملي لوغا واي هاي حاجة درن عليس كذا وده عشان مركا إلا سوحيري ري وحيا بيه وقدم بيه محاد فاري لهات محاد سلاد هاي ودرن عليس وقد جواب لهات والله وحن جعل هذا وده عشان أنا نشيكو يعني واحد برنامج دي لسوا دافع وحن السمينة هبين والبو حن جعلنا مر والباء من برنامج كستا إنه ندورنا موضوع مركا واحد عدا مرر بدن دتك إن موضوع ده يسكو لح قسمان ودور وحيا بد وكل دون ما رح تلاقي هذا مرك إن شاء الله إن هذا كدي برنامج دي لسوا سعدا وحن ثمان دونا سؤال هذا دتك إن سوى ديان يعني قوة صون نقطة مر والباء وصل السؤال دي بينو كسو حلان دونا إن شاء الله عندنا برنامج كا كان كحك بينو كهذا دونا دتك إن لسوا حريري فيدباك إن سوسيان سببته وحيد هاي أد بودي بدن تهدي إنه موضوع أنت ساحلنا هذا موضوع كلا إنه كذل فرنا وقت جن ودمانا يا دتك إنه وحكة فايدة سان ما دنو شيء جن مرك إن شاء الله تعت بينو دمعتنا هاي طبعا ونسول وينا دتك إنه لسه حريرة مرك قارقود رأي ده نوس جديد أنا من نوس في ديان سيدنا نص مين لهن أما وحي قلدن سيدنا نص حلهن أما ما ركت هاي وحي فايدة كذلون سيدنا نجوجون لهن واي هاي هذا يدو مع سنت هاي سهرة أحمد سو يدو عاو برنامج كألا نيجا لقب قادتها سؤال فربنا بعجرة حاجة إيميل كي فيسبوك دو داشين ألا من وقص القرآن لكن سؤال شان يتهاي مد أن جعلنا عاوين إنه كده فرنا دت فربنا إنه سويدين يعني ما دام برنامج موضوعي كله كده سنة كذا هذا شيء تي في قد مارك برنامج جدي ألا بعد هل كان أتما جسي دو داشين لو غارسيو يعني وقف إذا يستان سؤالها سؤال الله بني وحكم أدي قد أد قبتين ملعق الآن با ودت كوحة يستانينا ما دام برنامج جدي هل كان أتما جدينا أفا إذا يسيد أما أنتي أد ربت أجراني سات وقف إذا يسيد مركا أعلين أدي قد أد قبتين أما أد قبتين ملعق الآن با دمان تبت نرنا هانتي محمد سعيد ده تاتوا سؤال هذا كله واتكم هاتسنت هاي أن جوابت سياش هذا وحدها هو مايا واحد درا إن سدان أن وجود هذا الناي عاوة إن أدي تات بدن إن يسوي دي أنا يدهن أدي جرات قبتن كل ما وحلا عقلانا مايا هاد كسو قاد هذا أدي جد كثرة إميغريشن كه كلا دار مرنا هرا وانو كشة قد دعوة دي عشان الدعوة نيا أدي جد كثرة رماها قويس كا قب سبهنا بالله نيا كلا تا كوادودن شركتنا نشقينا وحي سمايا برايفت وورك اما هول شمركه اي قبطان اي تشارت كو سمينيان اما اي كربان لعقت كو بخداي قفكا دعوينيا او كلاته waxay xusid madan daawadayaasha inaanu sheego mar labaad yaani mujtamaa Soomaalida Ingiriiska ku nool waxa ka jira xogaa yar wareer ku jira wax la yiraahdo legal aid sida la socota dad badan yaani dadka badan way yaqaanaan sharciyada isbedelaya sharciga markuu nolosha la saameeyay mar walba la socota sidoo isku bedelaya marka waxaan jecelahay inaan ku dhaho in legal aid waxa loo gol yahay arrimaha qaabilsan crime ka ama amniga taas legal aid wuu jiraa
كومبانيغا نوشاقيا نووي سميا شركتا نوشاقيا ليغل إد ماركتا كرام كقابل سن إميغريشن كتان أه أما قيب تسعدال كا وحجر ليغل إد كوبان كاتو تسالة أهان أهدادك مركي سميا يان أبليكيشن كو سابتان أما يعدسان يان أسايلم أما وحل يراد نبت قليو ودن كنو كجوغان سياسة ديد أوكالتو ولو أقول يها مركتن ليغل إد إي قاتان ماركتا لغو سميا نصيب عمو شركتان كشقيا ما سميا ليغل إد إميغريشن أه أتو حاجة سعدالك ما يسميا waxaa kale oo legal aid u banaan yahay qaybaha ku taabtan family ku kalaato dadka caruurtooda laga qaadanayo oo kalaato oo maaragtay yani dhibaato ay ka jirto investigation ama baaritaan lagu sameeyo oo la maaragtay ama social service ka ay go'aansadeen oo kalaato waalidkaas inuu san caruurtu u fiicneen dadkaas sidoo kale ayagana waxaa loo ogol yahay inay legal aid ay siiyaan legal aid waa lacagta dawladda ay bixiso qarashka ku baxay isdifaaca walo kale mar labaad companygaina ma qaato legal aid hoosha ah legal aid waxa uu qaataa oo kaliya waa crime ka ama waxa la amniga tan ku saabsan marka insha Allah dadweynaha la soo xiriirayo marka aadna tabaacayso ogow ku soo talagal adeega ay fidiyaan inuu sanahayn mid mar walba lacag la'aan ah way hayrun antina aan daawan aan dareemi karo daawadaasha alaaba su'aalaha soo weydiin inay su'aashaas suudda markay timaado adeega ma lacag ba ma lacag ba ku sameeyseen way hay markay timaado qaybtan qaaska ee xagga qoyska ama family sharciyada ku saabsan waxaad noo sheegtaa qaybta 4 ama qaabilsan sharciyada qoyska tusaalooyin ku saabsan iyo shaqooyinka aad qabaneysaan okay aan arunahaanta marka lagu yiraahdo family law ama sharciyada qaabilsan qoysaska waxay noqon karaan wax kasta waxay noqon karaan dadka maratay kala tagay oo kala gurkooda u dhamaaday oo kala to waxay kala noqon karaan taas waa divorce ama furitaanka waxay Soomaalidu u yaqaanaan waxa kale ay noqon kartaa dadka sameynaya legal separation wax la yiraahdo arunahaanta ma filay Soomaalida inay legal separation sameeyaan legal separation wax la yiraahdaa marka sharci ahaan dadka ku kala tagaan ayagoo aan isfurin laakiin ay kala guuraan oo kala to labada qof lama ku nool laakiin sharci agreement bay sameeyaan warqad bay sameeyaan leeyahay anigu hebel halkan waan ka guuraa anigu hebel halkan waan ka guuraa marka legal separation ka dadka sameeya badana waxa kamid ah oo kale dadka oo diiniyan aan jeclaan inay isfuraan oo kala waxa jira diimaha qaarkood yani catholic oo kala tahay waxa dadka aaminsan ma ogola furitaan dadka marka waxay waqti kala u kala qaataan sharciyeysan ay ku kala tagaan si tusaale ahaan ka soo qaad ay xoolahooda u kala qaybsadaan oo kale ama ay u sugaan maadaama marka qofka wadanka guurkiisa ku dhamaado loo baahan yahay hal sano inay kala maqan yihiin waqtigaas inay ku dhameystaan oo kale isla joogin ayagoo snap waxa kale loo ay u sameystaan maaragtay in ayagoo isku dayo inay guurkooda badbaadiyaan oo kale to marka ay rabaan inay waqti kala qaataan laakiin isku dayaan hadhowto inay dib u soo noqdaan qaybta soo kale weyn sameeyna waxaan kale oo aan sameeyna qaybta ku taabtan caruurta oo kale jo ha ahaato waalidka qaarkiis hadii uu maareeyo caruurta ay xaq u leeyihiin in la siiyo wax la yiraahdo maintenance ama lacagti caruurta ku noolaan lahaayeen oo kale application ka loo sameeyay waxaan kale oo sameeyna qaybaha dadka labada qof oo kale tagay oo isku haysta caruurta yaa bixinaya lacagtaas ama yu caruurta mid kamid ama laba kamid ama dhamaantood ay la noolaanayaan ma hooyadii ma aabihii waxa kale oo aan sameeyna wax la yiraahdo contact oo ah marka waalidka mid kamida loo diido inuu arko caruurtiisa oo kale to waxa kale oo aan sameeyna waxyaabo badan oo Soomaalida aysan aqoon taasi ka tahay tusaale ahaan ay kamid tahay kasoo qaad hadii caruurta ay leeyihiin ayeeyo ama abuubo ama labadaba imaarta aad isugu dhow yihiin reerkiisu is dagaalo and then hooyadii tusaale ahaan aan caawo waxaan filayaa tusaaleyaal badan baan kasoo qaadanay hooyadii ku saabsan ah dabcan hooyooyinka maan necbi but aan maaragtay caruurti loo diido inay awoogi ama yeydi arkaan waxay sameyn karaan application maxkamada ku qasbaysa waalidka inay caruurti tusaan oo kale to marka waxyaabo badan baynu sameynaa in mashallah oo kala duwan marka hadii aad leedahay aan maaragtay wax su'aal aad ka qabto inshaallah nambarka qorbaadna soo wici kartaa way hay marka qasatan ay tamaado su'aal far badan oo xagga diiniga oo aynu jecelnahay bal markaana sharciyada kala duwan ee wadankan sida uu sameeyneysan inuu ku soo qaadano haddii marku nagu soo biirta hor dhici barnaamijkeena caawa ee ah gariiqanada Levins waxaanu kaga hadlaynaa guud ahaan sharciyada wadankan Ingiriiska sameeya qoyska oo kale ee qaybihiisa kala duwan oo aynu jecelnahay qaybaha dhex inta ee barnaamijka lagu gudan jiro haddii ay biidmo inay daawadaashu naga qayb qaataan qadadka taleefannada ee bal markaana xagga diinta sida la socotay Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee caawa barnaamijka daawanaya ama wadankan ku nool badankood guurkoodu waa sidaan ognahayba waa diinta Islaamka dad muslimiina baynu nahay isku guursada diinta Islaamka ee haddana waxa jirta sharciga wadankan Ingiriiska oo isaguna ay tahay marka in qofkii uu qabanayo sharciga sidee marka uu aragtaa maxay maxaad sa kula tali lahayn markii loo eego markii isguursadaan iyo waliba markay timaado sharciga wadankan markii loo fiiriyo
طبعا ودكتور جوابت عن قصين دون محمد سعيد أو وينو كبد هذا النتن عابا سدوا كله واحد درتا معركة تدوينا بدن سيب دات كيس كسر جورس ده ودن كيو كله أما وده ماذا كله تو هل كان يما ده وكله تا نكاح هذا أما مهر كذا الجوست ما يعمل مساعد كي يما جوري أي سنجرن وحور قضاء عدينا سلا بدا سقف إنه يسقف عن مكاي سو مالي بدن بعد طبعا وأنا سحبا في الأيام وأمن ثن معركة مرقاتين وجوه والد كي هرتدين ولا يقوم هري ديرفو معركة جور كي جوا وشرعي طبعا وشرعي لكن وحيت هاي ودن كان جوجنا وكده وين هاي كان قفك حقوق الأولى يا هاي نوا إنه تهاي وح شرعي كسر أيضا marka een dabcan waxaan kula talinayaa dadka halkan yimaada siiba dadka caruurta loo kalaade sida ugu dhaqtiyaha badan hadii ay wadaan inay marriage koodi ay marriage ku sameeyaan diiwaan gelin ama gurkooda diiwaan gelin ku sameeyaan waxa adag maahan waxa kaliya u baahan tahay waxay tahay city hall-ka inaad tagto ama maratay degmada hoose waxa Soomaalida u taqaano balan lagu dhigo aan dan aad ku dhaartay inaad qabtaan and that's it the only sharciyan waa sharciyan sharciyan waa sharciyan yes ha laakin dhibaatada jirta markaas waxay tahay hadii labada qof ay isqabtaan laguma kala tagi karo saddexdaadii baad qabtaay bay sida loo kala tagaa waxa lagu kala tagaa you have to inaad sharci ahaan isku furtaan waa inaad hal sano kala maqantihiin waa in maartay an application aad sameysatiin oo ku kala tagaysaan waa inaad ku heshiisaan caruurtii waxa ku dhacaya yaa masruufaya qofkii qofka kala masruufaya ama hooyadii baa masruufaysa ama saaxiibii baa masruufaya waa in waxyaabo badan aabihii goormuu caruurta arkaya fasaxii caruurta yaa qaadanay waxyaabahaas oo dhan marka sidan filayaba dad badan baa iyagu og haddana madaxnuunkaas aan u baahnaan laakiin waxaan kula talin lahaa maaragta in mar walba ay fiican tahay in gurkaada uu yahay mid diiwaan galsan tusaale ahaan sababtan u leeyahay waxay tahay haddii amr ilaahay uu yimaado berito qof dhibaato ku dhacdo mar walba waxaan ku dhibtoonaa sidan u cadeyn lahayn labadan qof inay isqabaan dadka dhan taban caruur isku maysan dhalin oo ma dhahayaan caruurti waa kuwan oo dadkan baan isku dhalnay ma dhahi karaan marka waxa wacan hadii aad awoodo insha Allah wax dhibaato ka soo gaaray mala sabab aad ku diidan uma jeedo guurkaadina diiwaan gelisid ma isla dhahay sababta ugu muhiimsan ugu weyn waxay tahay in wadadaas dheer oo qofkii hadii la kala tago iyo waraaqahan buuxistood inay dadku ka carareen ma isla dhahay wallahi waxaan maqlaa sababo badan oo kala duwan tusaale ahaan ragga waxa lagu eedeeyaa oo kaleeto inay rabaan inay maaragtay dhowr sano kadib ama hadii ay rabaan mid labaad ama mid saddexaad inay soo guursadaan dhibaatada waxa jirta hadii gurkaadu diiwaan galsan yahay wax la ogol yahay oo kaliya mid inuu diiwaan galsan yahay mid labaad ama saddexaad lama ogola soo sharciyan marka hadii aad mid labaad soo guursato oo kale intaad meesha tagtid ma dhihi kartid maaratay qof labaad baan soo guursaday sababta sharciga waa jabinaysaa inkastoo dawladda waddankan waxa la yiraahdo polygamiga ama guurka labaad ama kan saddexaad aysan jeclaan inay farag gashato sababta diin ahaan iyo dhaqan ahaan haddana xaaska sharciyeysan ama diiwaan galsan baa mar walba ka xaq badan tan kale laga yaabay ragga qaarkood inay Sweden iska soo register gareeyaan xaaska soo guursadaan Spain imaadaan Ingiriiska imaadaan Faransiiska wadamo kale gudisan ayagana waa laga yaabaa runaantii maxamed Saciid hadii aan ka dhaxgalo waa taas waa fikrad fiican laakiin badanaa dumarka ama xaasaska diiwaan galsan uma badna xaaska hore uma badna mar walba waa xaaska labaad sababtoo ah waxay tahay wax dheesaa halkan reerkiisa familkiisa jooga inuu damca mid kale inuu guursado ama isoo guursado halkan wadankan keeno ama sponsor ku sameeyo dabcan markaad qofka sponsor ku sameeyaynaas waa inuu guurka diiwaan gelsan yahay marka dabcan hadii aad tahay xaaskii horeeto maareeyta waad fahamsan tahay meesha uu la socdo diiwaan gali guurkaada insha Allah waa yahay caawin isku soo galay waa yahay daawad yaal wali waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena gari qaanada Levin soo noosid gudahaan caawin kuga hadlayna markii timada xagga sharciyada iyo qaasatan sharciyadaas soo saameynaya nolosha gudahaan ee xagga qoysaska oo sidoo kale kaga hadlayna waa sharciga waddanka Ingiriiska qofka markuu ku nool yahay iyo saameynta uu ku leeyahay labadii qofood ee isguursatay oo qaarkood ama inta fara badan haddaad barnaamijka qaybi hore aad la socotay ay sanahayn dad marka isdiiwaan geliya ama iska diiwaan geliya dawladda hoose ama degmada uu marka degan yahay qofka marka aad tahay xagga caruurta runaantii caruurta yihiin qayb muhiim ah nolosheena kasoo qaad dadka kala taga oo isku haysta caruurti in far badan aynu aragna Soomaalida waddankan ku nool oo caruurti hooyadii aabihii jitin uu soo gala dhaxgalo aabaha reerkiisa ama gabadha reerkeedii ay marka leeyeen anaga xaq u leh caruurti inuu la wareegno ama inuu marka hayno haweenku baa u badnaadaan inay caruurti la wareegaan arintaa maxaa ka leedahay wal runaantaas waa su'aal aad iyo aad muhiim ah qof walba wuu ogyahay labada qof marka ay kala tagaan caruurti aad dhashay ma furi kartid ama ninkaada baad furaysaa ama gabadhaad qabta baad furaysaa caruurtaada ma furi kartid oo kaleeto yacni meel ay aadayaan ma lahan
sikastaba haatee waxa jirta maaragtay marka tusaale ahaan aabaha iyo hooyada ay kala tagaan Soomaalida dhaqankooda waxay u badan yihiin in caruurta hooyadii ay la joogto Soomaalida career ma aha dadka badana qoloyinka kale wadamada kale mar walba maaratay qof walba wuxuu isleeyahay hooyadii cunuga ku fiican yahay inuu la joogo okay that's fine marka tan ugu koowa tan ugu horeysa waxay tahay hadii la kala tago wali caruurta joogta xaqii bay leeyihiin soo aabaha waa inuu bixiyaa maintenance ama biilkii ama masruufka waxay soomaalida yiraahdaan oo waa waajib saaran taas yacni hadduu shaqeeyo hadduusan shaqeyn labadaba diiniyan dabcan waad ugu raacsanta baan filayaa waxaa jirta in maaragtay dumar badan ay dhahaan waa inuu kala tagnay ma aqaana meeluu jiro oo ceertooda iyo waxaasa iska qaataan taas waa go-aan ayaga u gaara laakiin haddii qofkuu yahay qof shaqaysta oo maaratay aan ogolaan inuu wax bixiyo oo kaleeto waxaa dhici karta marka inay xaq u leedahay inay ama la xiriirto qaybta oo ceerta oo kaleeto waxay qabaan qayb qaabilsan lacagta laga soo aruuriyo aabayaasha shaqaysta hadduu diido inuu si ixsaana ku bixiyo waxay sameynayaan maxkamadda bay kasoo qaadanayaan amarkaas oo la geynayo meesha uu ka shaqeeyo waxaa la farayaa marka qofka uu shaqeeyo ama milkiilaha shirkadda uu shaqeeyo marka horeto inuu bixiyo lacagtii caruurta ay xaq u lahaayeen waa la xisaabinayaa lacagta marka lacagta aabaha soo gasha markii dhowr dhig loo dhigo ama nolosha wuxuu ku noolaan lahaa ama kredi gurigiisii ama waxaas kale wixii ka hara bad caruurtii wax laga siinayaa noo xaaskii caruurtii baa la siinayaa xaaska waxa laakiin ay xaq leedahay hadduu ninka kasoo qaad uu leeyahay xoolo ama hanti uu leeyahay oo hantidaas iyada ay wax kasoo tacabtee ma dhihi karo waan ku furay maarata macsalaama waxay xaq u leedahay qayb hantidaas ka mid a inay hesho taas waa mid talabaad waxay tahay dad badan baan fahamsaneen haddii maaragtay labadii qof ay kala tagaan laakiin caruurtii markay dhalatay ay ku qoran yahay magaca aabahood warqadda dhalashada aabihii wuxuu leeyahay wax la yiraahdo parental responsibility ama xaquuq waalid buu leeyahay xaquuqdaas hooyadiis kama qaadi hooyada kama qaadi karto qof kale kama qaadi karto ilaa maxkamad ay ka qaada moogiyo marka waxaan leeyahay maaragtay haddii aad tahay aabe ama aad tahay hooyo maaragtay caruurtaada kaa maqan yihiin ama lagu diido magacaadan uu ku qoran yahay warqadda dhalashada inaad xaq u leedahay caruurtaadii ama nolosheeda inaad farageliso ama aad maaragtaa ku yeelata qayb waayahay weli waxaanu kugu da jarnaa barnaamijkeena gariiqaanada lifens iyadoo qaybaha dambe inoo soo socdaa markay timaado caruurtii oo daruuf xumo ama dhibaata ay haysato aabayaasha qaarkood oo loo diiday inay caruurtii guryihii markaa ku booqdaan oo hooyooyinka ay leeyihiin ma arki kartiin waayahay intaasi in lamid ayo sharciga siduu ka qababa qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawayaanu jecelnaha inaanu si toosa iyo si qoto dheer inooga sii hadalno qadadka taleefanada urun ahaantii buuxa sida lii sheegay ayaan jecelahay qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeesha inuu barnaamijka nagala qayb qaato inaan u gudbo halo asalaamu calaykum walaala fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid fawziya oo joogta magaalada london fawziya waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijkeena la socotay waayahay fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijkeena caawa oo qaas ahaan aan kaga hadleyno xagga qoysaska iyo sharciyada marka saameynaya qofkii ku nool wadankan ingiriiska ama adoo kaloo london ku nool waayahay hore u gal fawziya codkaaga run ahaantii yaro gaaban waxaan jeclaan lahaa adigoo codkaagu fasaxiyahay haddii aad kala tagteen odaygii waan garta intaa haye macnaha sheekadii soomaalida u kala tagnay de waan ku furay camal ah waan fahmay then aniga maxkamadan dalbaday waan gartay marka warqad bay siisa furiin ah waan fahmay marka warqadi furiinkana waa haysaa asagaana waan ku furay wuu yidhi waan gartay marka waxaa jirta warqad kale oo ah nacamti wadankan sharcina ka ah oo islaami college maa la dhaha wax saasa oo nacamti u baahan warqadaa kale oo maxkamada siisa in lagu lifaaqo waan fahmay oo xagga disada diiniyan oo macnaha wadan kale laga ogol yahay waan gartay marka warqadaa ma aan haysto because markaan utaga waxay yidhaahdeen asaga baa warqad gacanta kuu qorqoro oo luuqadaada ah soo ma u bixinid isaga markay leeyihiin ma waxay ka wadaan ninkaaga ha ninkaga warqad gacanta kuu qorqoray uu dhahayo nacanti waan ku furay marka xagga diinta islaamka waad ka furan tahay warqadii kale oo sida legalka nacanti wadanka sharciga wadankana waad haysataa maxkamadaad maqay waa fahmay marka uma baahnid marka waxaan weydiinaha looyarada hadhow may u qabsan karaan markaan qof u dacwoona karo lacala haddaan qof u dacwoono may u qabsan karaan wadankan inay dhahaan warqadaa ma haysatid qofka u dacwoonaysidna waa qofa wadanka keenaysid macana ka qofna ma keenayo laakiin lacala baan ka hadlay haddii ay dhacdo waayahay fawzi waxaan jeclaan lahaa qadkiina noogu jirtid laga yaabay gariiqaanadi inay su-aale u baahatay inay ku weydiiso si ay u fahamto arrintaada waa iga codsi marka qadka inoogu jir
سارة فوزية مر أدي أتبدو بعد ستة ساعات نسوي دي ساي نمارك تها طبعا أنت نكفها من ساعات فوزية وحي لا ده هاي يدي أذا جيد هرب على كلا تجي دين ده مسلم كانوا ويسكفرن شرعي هانا ويسكو قبين أو ويسكو فرين ما أنا نمقل هرنا هانتي ورقضة إلا ده فوزية قصة اللي فاق بها اللي يرادة يعني شرعي قودن كان مركز سكو فرويسين وحلا قارة بها وحيا بها كلي إنا دهال سنة كلمة قانتهين واتن كوات تلابات وحي تهاي مارك تهاي إن لابد قف إرالي كيونو نيس فران هدي آدن كأهن هدي متكود وديدين يهاي إنو قفة كلا أما سببها ku kala tagayaan oo diidan yahay dan waqtigu sii dheereenaya waxaan filayaa dareysa saddex sano in la sugo iyo wax saasa marka Fozia wax laga rabaa marka inaad sameeso hadii labadina baad raali ka tihiin aad sameeyaan maxkamada application ka tag dirtaan aad leedahay waan kala tagnaa yaacni sababta kaliya oo maartay lagu kala tag wadankan sababo badan baa lagu kala tagaa laakiin sababta dadka badanaa ay maartaa jecel yihiin inay ku kala tagaan oo kale waxay tahay waan isfahmi weyno oo guurkeenu wuu baabacay oo kale laakiin sababaha kale waxa ka mid ah ninkan been buu sheegay naag kale buu guursaday qalad buu iga galay wuu dilay waxyaabo badan baa lagu kala tagaa oo sababaha badan yihiin dadka badanaa waxay ku kala tagaan guurkii wuu burburay mana soo noqonayo yacni wax laga qaban karo ma laha saas oo kale marka maxkamada marka hadii ku qanacsan tahay application kaad buuxisay labadii qofba ay saxiixeen waxay idin siinayaan wax la dhaho decrency oo maaragtay oo ah in application ku soo gaaray oo maareeytay oo furinka progress uu ku jiro kadib markaas waxa la insinayaa wax la dhaho decree absolute oo ah warqada la leeyahay way is fureen oo maxkamada ay soo istaanbeenaysaa ma shabadeenayso marka hadii Fozia su'aashar waxaan ka dhadhansaday in maareeytay uu weydiinayo ka soo qaad hadii ay rabto qof inay keento qof yaacna meenin qof kale soo gurto marka waxaan kugu la talin lahaa walaal hadii aad rabto qof kale inaad keento you have to inaad ku furtaan adiga in ninkii horeeyta sharciga wadankan warqada nikaaxa kaliya kuguma filna inkastoo hadda aan maqlay aan insha Allah hadii nambarka qorata aan ku soo ogaan doono masaajidyo badan ama qaybo meelaha diinta golayaasha diinta lagu practice gareeyo ba hadda waxa la siiyaa license kaas oo ah in arooskan ku sameyn karaan warqada divorce kana marqaati ku noqon karaan ay ku sameyn karaan kuwaasna way dirtaa oo waxa la igu sheegay masaajidka ku yaala Baker Street hadii aad taqaanaan inuu sameeyo marka Fozia hadii aad nambarka qoratay insha Allah waxaan sameynayaa double check laakiin waxaan kugu talinayaa mar walba inaad si sharci ah ku gabagabeyso si lacagtaysa kaaga qasaari markaad qofka labaad rabtay inaad keento aan lagu dhihin mid baa ku diiwaan gashan midka kale halka geeyneysa way hay Fozia oo joogta London aad iyo aad bay ugu mahadsantahay aan filayo guud ahaan inay fahamtay draftii su'aasha iyadoo li sheegay dowlad far badan inay qad ku jiraan waan jecelnahay bal markaana in daawadaha xiga ilaa ay saddexda daawado ay ugu soo reysaan fursad siino kadibna qaybihii dhexe ee barnaamijka aanu laabano qadka xiga halo salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal fadl magacaaga iyo waliba meesha joogtid magacaygu waa Farxiya ee London aan joogaa Farxiya oo joogta London Farxi waan filaya guud ahaan hor dhici barnaamijkeena la socotay walaal aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijka laakiin su'aashan qabo way ka baxsan tahay adigoo raali ah way yahay inkastoo sidaa tirib ay ka baxsan tahay waxaan isku dayaynaa fursad inaan ku siino laakiin aw barnaamijku waa mid si qaas ah uga hadlaynay xagga sharciga qoyska waliba qoysaska dalkan ku nool Soomaalida marka adoo soo koobay maadaama su'aashadu ay ka baxsan tahay mowduucan caawa hor u gal Farxiya aad iyo aad baan mahadsan tahay anigu abril ka waxaan qaatay certificate aan luqada ingiriiska ku sameeyay abril ki sanadka 2013 ka ha waa fahmay bisha afraad hadda sanadka kale waxaan doonayaa inaan british kan qaato waan gartay british ka markaan qaadanayo cid bay ugu dahday certificate ka inaan ku sameeyin karin oo nidaamka la bedelay waa inaan shahaado kale aan sameeyo haday walaashayda intaasi ii cadeyn lahayd waa hay si fiican u fahamna Farxiya waxaan ka codsanayaa barnaamijka si daawatid oo gariye qanada aan u gudbi doona su'aashada barnaamijka si daawo maadaama su'aashada mowduuca banaanka ka tahay dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadka xigayaan jecelahay bal markaana fursada inaan siiyo hadii ay beedma halo salaam aleekum wa aleekum salaam waraxmatullahi wabarakatuh walaal fadla magacaaga iyo waliba meesha joogtid magacaygu waa Cabdiyare Axmed been masfeega waxaan joogaa magaalada London Cabdiyare oo jooga magaalada London Cabdiyare waan filayaa hor dhici guud ahaan barnaamijkeena la socotay كيف يعني هلا ولا صعدا؟ وهي فضلا سؤال هذا هو جان برنامج كعبد ياري. وهي هاي عبد ياري او جوجا لندن وحنا كعود سنين هذا وده عشان جودها برنامج جدا مركز نقلق بقاضنا يعني فضل لنا كفوجا تين تي في قام انترنت كا اما اهل ده برنامج كدا ونسي سي عد كاقو فصيح اين وما غلنا عبد ياري هذا فضلا نبقى لي سوى حين نقعد سينا كفوجا تي تي في قام انترنت كبرنامج كدا ونسي ما في لنا ونين نرجوكتي. way hay abdiyare qadku ka go'ay daawadaha kale ayaanu fursad siinaynaa si aynu markaa ugu gudubno qaybihi dambe iyo waliba su'aashii daawada Farxiya oo isaga ka horeysay qadka xiga halo salaam aleekum
عليكم السلام أنا مستعد وإلى السلام عليكم يا سهرة. وأنك قادم ولا لفضل المقع يقولي بماشا جوكتين. مريم ليرا ولا لندن جوكا مريم جوكتا لندن وفيليا جودان برنامج كينا لسعود مريم اه هي فضلا سؤال شادا يضم موضوع ان قاسهان وكهل لي حق قويسكا ان قويسكا عد وفعنا لهذا قويسكا وعد وحانت البدر ما انقض انا وحانت المدر وعد اوفرينكا وان فهمي لكن مرك أقوى رجال وأدري وح بدنا كلام مقال معه وحن هالشيء وقد هذا كبدنا الشيء بيسي ويا الله رالي وحن جعل هنا أقول إنه هدي أتفضل إنه شيء كرتيد أنت أدري أدق كلام مقال نذان سنة ذا أما بلاها متب بدنا كلام مقال عشان يسافر سنة كلام مقال وان فهم هاي مرك وقد إسلام ما رك أنا شكفرنا محكمة إسلام سعودي أولي هاي عن كذا البدر فخين وان قرتي دعودي إذا مبدك طيب مرك وي ليغا فري وان فهمي السيرتيفيكيت اللي سي او فخين اه وان فهمي مرك لي سي مرك وي او فينا وي سي مانتا هاد وحا كاني اصيغ وحو ربا انو ما كلمتو دبدا جرتو دعودو ربي وا اي ميدو وحو ليي صحيح وحان دلبنايا ورقد او فخين وان فهمي مرك اسيغ لندن بو جوغا ها لندن بو جوغا مرك وا او صحيحاي markay warqadii isoo dhacday fariinka ma isoo dhacin asugu laakiin warqadii fariinka uu qaatay waan fahmay marka maanta waxa ugu qasabtay aniga guriga ilmi waa igu waaynaaday 300 deganahay sharciga oo maarta hadda wadanka ka dhacay ay qabtay 300 deganta hal 200 waa inaad digtida leedahay marka saasan u dalbadeen way ay runanti maryana hor dhacaaga iyo su'aashada guud ahaan waynu fahamnaa waxa ay naga cusiyey fadlan qadkiina ku jirtid laga yaabo gariiqanaad inay su'aalo dheer ay u baahato ma filayna nala joogto maryan halo maryan haa way nala joogado raali gariiqanaadan jecelahay inaan u gudbo sahra waad maantantahay maxamed saciid inta aan maryan su'aashada ka jawaabin waxaan jecelahay farxiya su'aashina soo weydiisay luqada testiga ah intaan ka ogahay waan ogahay in sharciyada isbedbedeleen oo sharciga ugu dambeeyay uu isbedelay Oktoobartii bishii la soo dhaafay marka hadii testiga oo luqada ay gasho April 2013 April 1 baa ka soo wareegtay marka waxaan filayaa hadda imtixaanka laga rabay inuu yahay kan la yiraahdo live in the UK yaacna ama testiga ku saabsan wadankan marka kuma xirna testiga April gashay haduu sharciga isbedelo waxa yaacni shuruudaha cusub waa inuu buuxistaa oo maareeyta sharciga ku saabsan marka farxiya waxaan laayahay insha Allah hadii aad rabto information kale nala soo xiriir maareeytaa numberka waad haysataa nasaab wixii aan kaaga jawaabo waana daawada farxiya oo ka horaysa maryanay marka adiga ma aha qofkeen u imika u jawaabeen waxaan jecelnahay marka aan adiga dib kugu laabanay arintaadii daawada farxiya aan filayna daawanaysana aan fadlan filayna inay ka faa'iideysatay saara marka hadii gudubna maryan marka hore aad iyo aad baan uga xumahay maareeytay divorce ka ama arinta hadda ku soo fool saartay waxaad leedahay maareeyta maxkamad baad waxaad tagtay meesha islaamiga baad tagtay dacwadaada aad u sheegtay waxaan filayaa meeshaas inaad ka wadid masaajid ka tagto kala dadka badanaa Soomaalida aan arko oo taga meelaha kale waa dadka raba in furinka loo qasbo yaacna fasaqaad oo kale to yaan maalin walba wax cusub baad baranaysaa marka aad Soomaali la shaqaysid oo kale marka kuwaato kala marka taad ku saabtan tan diinta ku saabtan dabcan waxba kama aqaano soo kuumaan sheegi karo laakiin waxaad ugu diri odaygaadi warqad buu ka odaygaadi hore warqad buu ka saxiixay warqadaas oo maartay andan waxaad tiri wuxuu qaatay divorce buu qaatay baad tiri marka dabcan marka divorce ka application ka sameeyneyso qofna waa qofki codsanayay qofna waa qofkii laga tagayay midna waa respondent wax la dhaha midna waa qofkii application ka sameeyay marka maxkamada hadii ay grant grayso ay siiso ama ogolaato furinkaas labada qofba koobi baa la siinayaa marka ma noqon karto adiga kaliya in maaragtay aad hesho warqad iyo kala maaha marka hadii ka soo qaad oo odaygaad intuu buxo oo formka buuxsado oo yiraahdo qofkan waxaan rabaa inaan ka tago warqad baa lagu soo diraya foomkii ku yaalo lagu leeyahay soo jawaab foomkan baan soo gaaro qofkan wuxuu rabaa furitaan buu rabaa marka xoogaa maana fahamsanay si fiican marka su'aalahaan rabana waa kuwa very personal inaan ku wadiyo marka insha Allah jaanis aad hesho nambarka qoro nasaba andan waan ka wada hadli doonaa hadii ay baa way hay maryan oo joogta magaalada London aad baa u mahadsantahay dulqaadkii muujisay intii ay hawada ku jirtay iyadoo farxiyo oo ka horaysan aan filayna su'aashiina kaga jawaabnay daawada alfar badan ay qad ku jiray dib ayaan ugu soo laabanayna iyadoo su'aalaha far badan ay gariiqanada noogu harsan yihiin qadka ayaynu insha Allah markeena dib ugu soo laabanayna daawadayaasheena jecelaha fursad inaan siino
arintii xagga qoyskeena ka wada hadlayna sahra marka waxa jira rag fara badan oo Soomaaliya oo xaaskay kala tageen run ahaantii su'aalahan ayeen su'aal in fara badan lagu soo laabtay ragga fara badan waxay mar walba sheegan in loo diido ilmahoodii inay arkaan maadaama xaaskay kala tageen oo caruurtii arkaan oo gabadhii ay kala tageen ama xaaskay kala tageen ay leedahay hadii aadan mushaar ama bil aadan siinin de caruurtii arki maysid taayo kala sharci ahaan waxaan jecelnahay inaan noo dulmartid dabcan waa qaladaas boqolkiiba boqol waa qalad caruurta ma ahan wax lagu gorgortamo ana sidan hore usoo sheegnaan ma ahan in lacag ama xujo lagu xiro caruurta inay arkaan aabahood ama hooyadood sidan hore usoo sheegay ba labada qof markay kala tagaan caruurtii kamaysan tagana ayagii unbaa isnacay oo aan israbin marka ma ahan qof walba uu ogyahay xaq ma ahan in maaragta caruurtii uu damaj ka soo gaara ama dhibaato ka soo gaarta because of labadii waalid oo ayaga un isfiirsanaya ama iyagu nin laba ciyaal oo kale maanta dhan ku murmaya kambaytri ama kambaytri kambaytri laga fiican tahaas dabcan aabihi waa inuu caruurta biilaa so taas waa muhiim dhaqan ahaan diin ahaan sharci ahaan hadduu awoodo caruurtiisi inuu biisho ama meel uu ku ogyahay waa maaragta waajib saaran now hadii ay maaragtay gabadhii aad kala tagteen ay xujo ka dhigayso ay leedahay maaragta caruurtii ma arki kartid caruurta iyo lacagta uu odayga bixinayo aragtidooda iskuma xirnaa qasab maaha marka inay tiraahdo haddaadan lacag si aadan dhiibin ama mushaar caruurtii ma booqanaysa waa qalad taas waa qalad aad iyo aad sharciyan waa qalad bini-aadamnimona waa qalad inay saas tiraahdo haddii maaragtay ay rabto lacag ama masruuf ama mushaar inuu bixiyo waa inay martaa jidka sharci ahaan u furan kaas oo ah inay application samaysato san haddaata kasoo hadanlo oo kaleeto oo maintenance ah ama lacagtii masruufka inuu ninkan bixiyo ah hadduusan ixsaan ku bixinin qasab baa looga qaadaya barya maahan waa hadduu haysto shaqaysto ama lacagtii ay soo gasho na haddii maaragtay gabadhii ama caruurtii ama gabadhii hore ay la nool yihiin ama odagii hore ay la nool yihiin uu didan yahay uu leeyahay maya xujadaas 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 waxaa loo baahan yahay waalidka maadaama ay haystaan waxaan hore ugu soo sheegnay waxa la yidhahda parental responsibility ama xaqa waalidka haddii magacaadu ku qoran yahay warqada dhalashada aad haysato waxaad samayn kartaa application applicationkaas oo la yidhahdo contact ama caruurta inaad aragtid marka applicationcontactiga marka aad samayso laba mid baa la leeyahay islaantii ama odaygii hore waa inay sameeyaan mid waxay tahay inay ku ogolaata inaad guriga ugu timaadid oo aad ku aragtid waqti laysku raacay oo lagu heshiiyey waqtigaas haddii aad kasoo dabamarto maahan inay ridda kaa furto laakiin haddii ay tiraahdo ma rabo qofkan inuu gurigayga soo galo tusaale ahaan ama ninkii uu yiraahda gabadhan ma rabo gurigayga inay soo gasho oo kaleeto waxaa jira meelo la yidhaahda contact centers ama dowladda ay samayso oo xarumo caruurta oo maaragta waalidkood aysan arki karin ay isku arkaan oo kale isku ballansadaan baa jira marka taas bay tahay haddii ay weli diidan tahay oo amarka ay jabinayso markaas qofka wuxuu samayn karaa wuxuu application samayn karaa ama codsi u samayn karaa in caruurtiiba asaga lagu soo wareejiyo aba ahaan lagu soo wareejiyo wareejis markaan ku leeyahay waxaan ka hadlayaa keliya inay la noolaadaan waxaad ogaataa ama xusuus mudan qof kaa qaadi kara ma jirto waajibka waalid ahaan ku saaran ama xaquuqda aad leedahay waalid ahaan waxa keliya oo kaa qaadi karta maxkamad aan sababta lagaa qaadi karo waxay tahay haddii maxkamadda ay go-aamiso inaad tahay qof khatar ku ah jiritaanka ama nolosha caruurtiisa oo aad tahay qof dangerous ah oo kaleeto walmay khatargelinaya khatargelinaya baa lagaa qaadan karaa markay timaado su-aalo fara badan oo ku saabsan hooyo iyo aabo markay timaado dee hooyo mar walba waa lafdhabarkii guriga laakiin hooyooyinkii ma wada aha sida fariimahana soo gaareen hooyo wax walba sidii ilmihii loogu baahnaa u samaynaysaa tusaalahan waxaa la yidhi kasoo qaad haddii caruurtii ay la nool yihiin hooyadii laakiin hooyadii ay tahay qof marka iyada laftirkeedii aan ilmihii daryeelin oo ilmihii ay darxumo iyo daryeel xumo iyo maaragtay dhibaato ka muuqato iskuulkii markay aadayaan markay noloshii kale ahaato dharkay xiran yihiin subaxdii iskuulka loo waday nadaafadii ha ahaato daryeel xumo guud ee ilmihii ka muuqato hooyooyinkiina aysan wada wanaagsanayn qaar ay ku jiraan ilaahay barakeeyo marka kuwaasoo kale iyo su-aalaha ku saabsan sharcigu muxuu ka qabaa wallaahi su-aalaad waa su-aalo aada iyo aad noo soo gaara yacni dadka ma wada fiicna dadka mana wada xuma mujtamac kasta dad xun dad fiican labada way leeyihiin marka ma jecli maaragta in caawa loo arko maaragta antiwoman inaan ahay ma ahan absolutely not marka waxaan jeclahaa inaan dhaho waxaa jirta marar waxaa dhacda hooyooyin qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaato caafimaad inay haysato waxaa laga yaabaa depression inuu haysto waxaa laga yaabaa guurka burburay dartii ama odaygii meel cidlaa uga dhaqaaqo oo kale inay koob gareen weyso inay ka jajaban tahay yani wax walba dhib kastaba waxaway tahay qofka meel kasta buu ka qaban karaa marka haddii kasoo qaad ay caruurtii ama iskuulka ka daahaan ama iskuulka aysan tagin ama iyagoo wasaqa ay tagaan ama iyagoo gaajaysan iskuulka tagaan
سکول کی اون سامیو ماره تی ور بحث اون سامیو سوشل سرویس وجود بیا کلا تسلیحان سوشل سرویس که دهان گروهی بنتگی نمحرب نه اما وحد سینا یان هوی دی فرصت اما آبی فرصت وحد نکو کرتا هوی عروت تو حل نولیشن وحد نکو کرتا آب وحد نکو کرتا ایدو آدر وحد قف کم سول کوده آه کلا هدیه مرکت تاسی ایدا دو وحد درتا والد کاوده و لبعت داس ایسهای سن وحد وعن مر ولبا انت عروت فاستر کر لگلین لها اینه ایجی دهان بال انتی وحد حل نیو کلا عروتی هلیگو سوبرو جیو کلا تات و فرصت دکواد waxa dhacda marka Soomaalida dhaqan ahaan waxa dhacda markii dhibaatoodaas oo kale ay dhacdo aabihii oo kale tusaale ahaan caa waxaan sheegayna dhan waa tusaale Maxamed Saciid oo ma ahan maaragtay dumarka wax lagu sameeynaayo marka ka soo qaad maaragtay in la yiraahdo kale ninkii haduu yiraahdo caruurteedii baan rabaa family-ki ama reerki in la soo dhaxgalo oo yaani waan waan la sameeyo oo kale la yiraahdo maya may caruurti kama qaadaysid kama yeelaysid laakiin runahanti waxa mar walba wacan hadii hooyadii aysan awoodin caruurta inay dar yeesho oo kale to ama aysan awoodin waqtiga marka la joogo inay hooyadii hooyanimo ay fuliso waxa wanaagsan caruurti aabahood inay aadaan yani wax ku jaban ma ahan ama aabahood ama hooyada qofkii awooda inay la noolaadaan marka waxaan dhihi lahaa ma aragtay hadii arintu ay isbedesho mar walba hooyadii waxay sameyn kartaa application lagu soo celinayo caruurteeda ama inta is afgartaan bay waxay sameyn karaan ma aragtay heshiis ah in aabihii loo soo celinayo ama hooyadii loo soo celinayo marka taas baan kula talinayaa insha Allah waalidka qofkii awooda inay caruurta aadaan way hay iyadoo aan ku sii dhawnahay qaybihii gabagabadii qaybtiisii ugu dambeysay barnaamijkeena caawrun aan siinay qaybihii dhexay intii hore inoo xog ku saarnaa xagga qoyska iyo waliba sharciyada saameynaya gudahan waddanka Ingiriiska marka qofku ku nool yahay ama qoys ay yihiin qadadka taleefannada ayaa badan oo aan jecelnahay sidaan hore kugu sheegnay inaan iyagana fursad siino qadka xiga ayaan jecelahay bal markana inaan u gudubno halo salaam aleekum وعليكم السلام ورحمة الله. ولا لفضل مجا عاجي يقولي بمشى جوكتي. لا مجا يقول صالح برا. مجا عاجي هو صالح. آه. صالح حكي جوكت هذا رالية. لندن. وياي هاي جودها ما فيلا يا صالح إحنا لسه عطيه هرو دعي برنامج كينا. أديت. وحنجي على فضل مسؤول شهادة كوجا برنامج كينا هرو قشة. وحربي إحنا نقول قد يكون ده ودي إحنا وحنربي كنا قف بدن كان. waan gartay qofka oo ah adoo raali hadda qeexi karto maxaaskaaga ma walaalka ma hooyada qofka xaaskayga waan fahmay sababka arintan arina macnaheedu wax ka ogaado marka su'aashaadu maxay tahay adoo si qas u sii galaya xaas ayaa jecelsha inaa keentid haye ha marka macnaheedu waxaan rabaa inaan ogaado fiisa haga fiisaha miya ma haga dacwada maxay tahay si just only fiisa oo kaliya haye fiisa way hay salaax inkastoo aan filayna la socoto barnaamijka sida tiri hadana laakiin qaybtan ay tahay qayb ka yar baxsan waxaan jecelahay inaan sii daawato barnaamijka oo aan gariye qanadan u gudbi doona su'aashada wadna ku mahadsan tahay salaax jooga london ayuu ahaan qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo arinta salaaxna oo mowduucna caaw ka yar baxsan aanu dib ugu soo laaban doono hadii ay beedmo bal markaan qadka xiga halo salaamu aleekum salaamu aleekum walaal waalaikum salaam waraxtu walaal wala fadla magacaaga iyo waliba meesha joogtid waxaan joogaa London aan joogaa magacaygana waa Heybe Faarax London ayaa joogtaa magacaagu waa Heybe Faarax Heybe Faarax ha Heybe waan filayaa gudaha barnaamijkeena la socotay ha barnaamijka waa la socdo walaal laakiin caaw ban kuma su'aashay oo caaw kuma saabsan su'aashay oo su'aal ka duwan way ka baxsan tahay way hadal soo koobay maadaama mowduuca ka baxsan tahay ha waxaan rabaa walaal inaan aad dalbado Britishka shaqada Britishka waan fahmay waxaan haystaa niishaak luqadda Eastolka entry 2 iyo waxaan haystaa entry 3 iyo waxaan haystaa level 1 iyo GCSE waan fahmay marka waxaan rabay niishaag waxaan rabay in lii sheego waxa iska bedelay hadda oo sharciga waxa liiga baahan yahay inaa liga rabo waan yahay bay sii daawo maadaama mowduuca ka baxsan tahay aad baan u mahadsan tahay Heybe Faarax oo jooga London daawadaha ugu dambeeyaan jecelaa markaana fursad inaan siino kadibna gariye qaanada iyo qaybteena ugu dambeysa mowduuca caawa halo salaamu aleekum السلام ولا لفضل مقعاقة يولي با قدهان سؤاش هذا كوة جهان برنامج كان مقعاقة وحوي ورسامة او جوغة لستر ورسامة او جوغة لندن لستر ايا جوغتا واي هاي فضلا سؤاش هذا سؤاش هذا نيو وحوي وحام كوي مي دعوت في سو سبونسر شير وحاسة وان فهمي سنت كومركو وها اما تاريخ دو مركي هاد وحاني مي لغاكون يو كوي التوبانكي وان فهمي هذا وحاسكي واكرا تغني marka waxa jiday ilmo aan dhalay oo haas kale ayay dhashay sax
ilmihi baan waxaan rabay inaan ogaado inaan ilmihii markii hore caalimin oo iima qornayn marka inaan ilmihii u dacwoon karo baan rabay inaan ogaadiyo in kale. Ilmaha xagee joogaan adoo raalliya? Ilmuhu wuxuu joogaa Ethiopia. Waa yahay magaalada Addis Ababa wadanka Ethiopia. Waa yahay Marsame, su'aashaad way ka yara baxsan tahay mowduuceena, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad sii daawato barnaamijka. Waadna ku maasan tahay sida wanaagsan. Waa warsame oo jooga magaalada Leicester ee wadanka UK. Waa yahay waxaan soo garan xaggii gabagabadii gunaanadka, iyadoo su'aalahan aan jeclaha dib inaan u dhigto garyaqaanada, balse qayb run ahaantii aad u muhiima markay timaado mowduuceena caawa oo ah inaad la socotid markay timaado xagga gudniinka fircooniga iyo weliba sharciyada wadankan oo dad fara badan aysan la socon toddobaadyadan run ahaantii aad looga hadlayay. waxaan jeclahay fadlan qaybtaas markay timaado xagga gudniinka fircooniga iyo sharciga saameynaya qoyska markay gabadhii wadankii la geeyo ama gudniinka fircooniga lagu sameeyo ama gudaha wadankanba lagu sameeyo, fadlan inaad noo dulmartid. sidaad hore u sheegtaba maxamed saciid, gudniinka maaragtay ama FGM wax loo yaqaano waa waxyaabo maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii, bilihii lasoo dhaafay, maasha allah aada looga hadlayay, oo maaragtay campaigners ama dad raba inay wax ka qabtaan ee newskii ama joornaaladii ama meel walba ay ku qoran yihiin. waxaan dadku way wada ogsoon yihiin maaragtay gudniinka inuu yahay illegal haddii lagugu qabto adigoo sameynaya ama gabadhaadii wadanka ka waday oo kale lagu xukumo ay tahay 14 sano xarig ah. waxa kale oo aan dadka jeclahay inaan u sheego, wax nala soo xiriiray dad aada u fara badan. Tusaale ahaan, iskuulladii waagi hore way ka cabsan jireen oo waxay u maleyn jireen waxaan diin ama dhaqan inay tahay. hadda maadaama ay ogaadeen oo qof walba ka hadlaya maaragtay qofkay uga shakiyaan ama sometimes waxaa dhacaysaba maaragtay in caruurtii ama gabdhihii 13 jir 14 jir ay hooyadii aabihii intay isqabtaan ay ku dhahaan maaragtay meeshaas buu rabaa inuu iwalo, waxaan bay leedahay caro darteed. waxaa dhici karta maaragtay in markaa iskuulkii cabsi darteed ayagana ay wacaan poliiskii social service-kii ama dadka waaxda caruurta qaabilsan. dan markaa waxaa nala soo xiriiray qoysas badan oo leh maaragtay gurigii bay yimaadeen oo waxay isku dayeen baasboorradii baan halka qaaday. haddii maaragtay booliiskii ay haystaan sabab ku filan ay kaaga shakiyaan ay sameynayaan baaritaan, waa u ogol yahay sharciga inay kaa qaadaan baasboorka ilaa baaritaanka ay kasoo dhameeyaan. laakiin haddii social service-kii tusaale ahaan ay soo qaataan wax la dhaho emergency protection order oo ah haddii familkaas ay ka shakiyaan caruurtii in ay khatar ku sugan yihiin, way imaan karaan gurigii ayagoo wax badan aan sugin ama baaritaankan taban caruurtii bay guriga ka wadi karaan. haddii ay taas kugu dhacdo insha allah nala soo xiriir. dadka taas ay ku dhacdo oo kale waxaa loo samayn karaa application ah injunction waxaa la yiraahdaa marka aad qof ka celinayso waxa ay sameynayaan. soo marka waxaa la samayn karaa oo kale application baa lagu samayn karaa ka celinaya social service-ki inay caruurta gurigaada ka wadaan intay ka dhameynayaan baaritaanka. marka haddii taas ay ku qabsato yacni arrimaha gudniinka qaabilsan waxay noqon karaan baasboorradii oo la qaata, waxay noqon karaan adigoo crime investigation lagugu sameeyo inaad sharciga jabisa, waxay noqon karaan caruurtii oo la qaatay oo maaragtay care proceeding wax la dhaho la sameeyo oo ah social service-ka ama waaxda caruurta qaabilsan ee maxkamadda tagayaan si caruurta guriga looga wado oo meel kale la geeyo. marka haddii ay taas kugu dhacdo insha allah markay timaada iyadoo gabagabadii gunaanadkii Salax oo isagu jooga magaalada London iyo Hayba Faarax oo jooga London iyo weliba Warsane oo jooga magaalada Leicester wadankan UK, su'aalahoodiin runahaanti ay ku saabsanayd xagga waaxda socdaalka iyo dhinacyada xagga dacwada, adoo noo soo koobaya. Waal saddexdaba su'aalahood waxay ku saabsanayeen qaybta immigration-ka. marka waxaan jeclahay inaan u sheego maadaama waqtiguusan noo saamixin inaan ka wada jawaabo su'aalahaad. shirkadeena Levinas maalinta arbacada oo ah berita maaha saadan baadii ilaah yiraahdo inay hayaan ballamo kooban ama waqtiyo kooban ay bixinayaan advice free ah qof walba u furan. marka waxaan kula talin lahaa qofkii London jooga oo kale oo raba inuu ka faa'iideysto ballamaha furan maalinta arbacada inuu ka faa'iideysto oo lacag la-aan ah oo maarat waxba waxay u sameynayaan oo kaleeto xayeysin ahaan bay u sameynayaan. soo maalintaas lacag ma qaadanayaan. marka haddii aad tahay qof London jooga oo aad u baahan tahay maaragtay ballan degdega ama nasoo wac insha allah haddii waqti uu saamaxayo aysan wada buuxin ballamahaas waynu kuu fidin doonaa. tan Saalax ku saabsan oo raba xaaskiisii inuu halkan keeno, dabcan waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid, inaad guru haysatid, inaad ku filan tahay iyada aysan culays ku noqonayn wadankan. sharciga waxa uu dhigayaa inaad qaadato 18,600 ugu yaraan taas, laakiin waxay ku xiran tahay sharcigaad haysata, ma British baa tahay, ma European kale baa tahay, maxaad haysataa. marka wixii taa dheer insha allah nala soo xiriir. haybatan uuna weydiiyey dabcan waxaan filayaa waxay ahayd mid ku saabsanwaxyaaba badan baa layska rabaa insha allah. nambarka qoro, marka maadaama aana soo koobi karin liis dhan uu yahay nasoo wac, marka waan kuu sheegi doonaa insha allah. warsamo ugu dambeeyana maxay ahayd su'aashiisi?
oo jooga magaalada Lasare wadanka UK inuu ku rabo inuu keeno caruur kale ee xaas kale u dhashay maadaama uu yiri ma ii qornayn marka dacwadii hore kumaysan qornayn dabcan waxay tahay caruurta hadii caruurtaada ay tahay maalinta waa la cadeyn karaa mar walba waxa la sameyn karaa waxa la yiraahdo DNA waxa mar walba habooneed markaad imaaneysa inaad sheegto inaad caruur kale aad qabteed marka insha allah adigana sidoo kale nambarka qoro nala soo xiriir maalinta wixii maalinta information ku saabsan oo kaaga roonahay waynu kula qaybsan doonaa hadii ay baahdo way hay waxaanu soo gaarnay gabagabadii gurnaadkii barnaamijkeena caawa oo runahaantaan kaga mahadcelinayo Sahar Axmed Gari qaaradeena aalaba barnaamijkan kaga qayb qaadato oo runahaantaan leena wad ku mahadsantahay waxa sidoo kale ka cudur daaranayna daawadayaasha tirada badan iyagu aalaba qadadka ku jira runahaantii waqtigu naga soo gabagabay balse ay ku mahadsayeen qayb toosay barnaamijka ka daawanaysidna aad ka qoray kartin telefoon lambarka si aad marka ula xiriirteen gari qanada Levins iyo wixii dheeriya oo faafahina oo marka u baahan tahay xagga farsamada caawa waxaan si hagar laaneed u fadhiyay farsamaya qanada kala ah Maxamed Bibaye Maxamed Cabdiqaadir Bibaye iyo waliba Cabdixakiin Alfage oo caawisay hagar laanad farsamadooda aan kaga mahadcelinno Saare Axmed oo iyadoo ala barnaamijka gala qayb qaadato aan leenahay waa ku mahadsantahay xagga xiriirinta waxa ay fadhiyaan aniga Maxamed Saciid Saxaaf gudahan baahda barnaamijkeena gariiqaanada Levin 7 todobaadkan anagoo isku duuban waxaanu kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo.